madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa maanta xarigga ka jaray isla markaana daahfuray howlgelinta hay-adda maaraynta macluumaadka kheyraadka iyo biyaha dhulka ee dowlad goboleedka Puntland. Xaruntani ayaa ka shaqeyn doonta ururinta xogaha ku saabsan biyaha sida roobka, daadadka, saadaalinta cimilada, soo jeedimaha la xiriira maaraynta masiibooyinka dabiiciga ah ee sida duufaanta, abaaraha iyo daadadka. Dani ayaa bogaadiyey shaqada wanaagsan ee la qabtay, wuxuuna sheegay in sidoo kale xaruntani ay ka faa'iideysan doonaan dhammaan maamulada iyo dadka Soomaaliyeed, isagoona muujiyey in Soomaaliya ay kasoo kabaneyso ayna muhiim tahay inay la soo wareegto xarumaha noocan oo kale ee barankaagu maqnaa. Weli sida halka laga sheegay muddo 3 sano ah ayay gardaadin doontaa FAO iyadoo ka caawinaysa dhinaca farsamada, laakiin ugu dambeyn waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed dowladdooda inay la wareegaan mas-uuliyaddaas ay aanu leenahay oo ciddii naga caawisan ay ku maasan tahay, laakiin ay tahay shaqooyinka annaga noo yaal inaan qabsano. Wasaaradaha bahwadaagta ah mashruucan ama centerkan ama hay-addan sida tooska ula shaqeeya guddiga kore ama board of directorkeedana ah oo wasaaradaha qorsheynta biyaha, beeraha iyo cimilada iyo xanaanada xoolaha ah iyo hadma ma aha kuwa keliya oo ka faa'iidaysan doona oo macluumaadka u baahan. Hay-ad kasta ama wasaarad kasta oo Puntland ah marka ay rabto ugu yaraan inay meel wax ka fuliso kuwa gargaarka hadday yihiin, kuwa arrimaha kale ka shaqeeya hadday yihiin, mid walba waxay u baahnaan doontaa xog ay ku salayso waxa ay rabto inay qabato. Su-aalu waxay tiraahdaa markii war la helo baa talo la helaa. Macnaheedu markaad xog heshid ayay kuu sahlan tahay inaad go'aan qaadatid. Haddaadan xog rasmi aadan hayn, waxaa adkaanaysa talada aad qaadatid inay noqoto talo ku habboon go'aankaas aad qaadatid. Maxamuud Daacad, Warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.